تاريخ 6 سلامات فبراير waxaan joognaa siyaasiyiin gurihii dahablaha oo la bixiyay 1938 in oo dad wata 1938 dukumenti dad oo falseed oo suurtale oo wataana waxa la صدق السداد ما جبته محاوي محكمة حديدة محيطة محكمة waxaa laga rabaa dukumentiga markay isbaaragto inay sheegto oo tiraahdo waxa waaye 1968 hal qarniin ku dhowday hal qarni nin oo 6 sano wado waxa la dhahaa dhulkaan leh wax dhici kara mana ogolayn waxaa sheegaynaa gudoomiyaha gobolka banaadir iyo gudoomiyaha degmada xamarweyne arrintaasi degdeg ah inay u soo farageliyaan haddii kale meesha dhibaatadii ka dhacdo ii kaa qaadayo annaga waxaan sheegaynaa inaan dhulkaan dadkii lahay laga xoogooyo xoogna ma dhici karto maanta waktigii la xoogayo ma la joogo marka waa inaa waxoodii dadka faraha loo qaado qofka leh buu muuda saas sheegna nin kalena waxa waaye malaaqa guud yarxamad صوفي موته علي قولوا يقال ابوه موته خسالة نوكان وانا لحوقه يعني هذا روح حكوا رجلا ابوك ninka meeshan waa la boogooyaa waxaa lagu meesha cadaan inay noqoto dalkan waxaa la rabaa xoog wax lagu qaadi karo anagana hadda gudoomiyaha waa ku codsanayna gudoomiyaha magaciisa oo gobolka waa ku codsanayna inaa meeshan oo degmada waxaan rabnaa anaga inaa meeshana meesha meel loo siiyo meeshan waxaa dhibaata taala dhibaatadaani dowlada jirta dowladda waxaan rabnaa waxaan ku codsanayna anaga hadii dowlad cadaalad inay soo saarto أنا دولة كي دخل كافينا دخل بلاد ردينا مرة حنا قلتنا دولة حين يتوصارته ورئيس عدالة كاسة قلتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبس أذكرك يا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وفي مالا بياسة ليبر ولا ليه وجدي بياسة ياسين ولا ليه وحادثي بنجيالكي وحادث دريانين. خلوا ولقد السنين حتى ما شاء وصدم في حرمها والبدل كيف بديت أنا معها مركب معها دلك الصومالية